دي سومالان way ka dhici kartaa meelaha waddii doonto hadaba doorasho qof iyo codba lagu doortaa Soomaaliland dowlad khilaaf kala duwanaansho siyaasadeed waa jiri kara laakiin hadda saad arkaysay golahiiba aanu ka tirsanay baarlamaanka xukuumadda kama tirsanin marka golahi labadiisa qal way u dhamaayeen codaynta waa la socotay cid diidayna ma jirin cid ka aaminsan ma jirin waan salaamayaa saxafada Soomaaliyeed maanta waxaan u soo gubagobay kala fadhiga afraad ee baarlamaanka 12aad shaqo weyn oo muhiim ah oo soo qabanay oo umada Soomaaliyeed inuu guul ah waxaan ugu guuleysanay inaannu soo u socodayno dad wax ka bedelki dastuurka iyo dhameystirkii waan dhameystirnay waajibna saaran buu ahaa iyo shaqo mudnayd mar hore in la dhameeyo shaqo rag hore badan isku dayeen bay hay'ad dhameyn kari waayeen laakiin anagu maanta aanu dhameynay Ilaahayna waafajiyay umada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan Kariim 12kii dambe khayrka badnaa baa inoo bilaabmay shaqo khayr loo wanaagsan oo umada Soomaaliyeed anfacaysa dal aan dastuur dhameystiran lahayn meel loo raacmo lahayn dalka Soomaaliyeed imka dastuur dhameystiran markuu yeesho dunidu waxay meelay inoo raacdaabeen leena dadkeenna wax kula dhaqmayno ku dhaqnaabayno helayneen wad mahadsantiin marka saas aan ushno ku dhaqdo labaduba qayb bay ka ahaayeen Soomaalilandna qayb bay ka ahayd Puntland-na qayb bay ka ahayd Puntland baarlamaankii ay soo doorteen waa kuu codeynayay Soomaalilandna baarlamaankii matalay waa kuu codeeyay marka sida aanay qaybta uga hayn daan uma garanayo labada waxaan aaminsanahay maanta inay qayb ka ahaayeen aan saxayn waxyaabaha cusub ee xukuumadda ee waxyaabaha laga soo qaatay kutubyada qaar kutubka afraad oo kale in heshiiskii madaxa wada tashiga Puntland qayb kuma ahayn sidee marka asleena uu dowlad khilaaf kala duwanaansho siyaasadeed waa jiri kara laakiin hadda saad arkaysay golahiiba aanu ka tirsanay baarlamaanka xukuumadda kama tirsanin marka golahi labadiisa qal way u dhamaayeen codaynta waa la socotay cid diidayna ma jirin cid ka aaminsan ma jirin de Soomaaliland way ka dhici kartaa meelaha waddii doonto hadaba doorasho qof iyo codba lagu doortaa Soomaaliland inay ka dhacdo oo dowladda madaxweynaha federaalka doorashada qof iyo cod dad Soomaaliland kasoo jeeda halka jooga fara badan ayaa de Soomaaliland kuma eka uun gobolada iyo deegaanka ay degto marka khayr baan u qoraysaa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet